kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkawaa muuqaalka t v waxaad kusoo dhawaataan banamij areedkeenna qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaaqeybka ah markan t blf waxaay soo bandhigtay shuruudu cusub oy ku xirtay in hubka ay dhigi doonaan maxaa xilligan bedelay maxay tahay heshiiskii sababta uu hirgelilaayahay abiy axmed waxa uu qaadanayaa go-aan kale t bl f markan iyadu laftirkeeda waxay u taagan tahay in nabad ay hesho balse dagaal ayay ka xigtaa in iyadu la gumaado warbixina ayaan idinkaga henaa saaxiibayaal abi wadahadaladii ayuu ka baxa laleeyahay warbixinadaasi qodobo kale ayaanu eegi doonaa barnaamijkeenna kusoo dhawaada saaxiibayaal hogaamiyyaasha tagrega ayaa sheegay in ciidamadooda aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka deegaanka gobolka waqooyi ee etoobiya laga damaanad qaadaya ammaankooda oo ay mas-uuliyadu qaadi doonaan xubnaad lagu kalsoon yahay taniyo markii wadahadaladu ay bilowdeenna waxay sheegayaen in hubka ay dhigayaan hubka dhigista ciidamada iyo kooxaha maleeshiyaadka waxay qayb muhiima ka ahayd heshiiskii nabadeed eey dowladu iyo kooxdu tibalef ay kala seexdeen لبدي بشن نوفمبر اي سنة كان كاسو كاد عيما غالادا بلاتوريا اي عاسمة دا ودن كا كونفر افريكا كدب كولان كلا اي كاد عيما غالادا نيروابي وعاسمة دا كينيا احنا كولان كو او اها ميدا اي كثيوة دا جيلا لبدا دينا عووقان عسانايين ان كاستو شروضا ابي اي ابو دهانو بادنايين xaaladda ayaa aada u adag hadda waxaa lasoo warinayaa in jawigu uu qaldan yahay marka loo eego heshiiskii nabadeed ee maalmaha loo qabtay in lagu saxiixo laguna dhammeeyo dagaalka etoobiya labada hogaamiye ee ugu sareysay xisbiga tigreega ee tebalef ayaa ku eedeeyay ciidamada erataraya in weli dhaqaaq ay ka wadaan waqooyiga etoobiya halkaas oo ay ka geysteen ama ay ka geysteen bakol hore haddana ay ka wadaan tacadiyo bini-aadanimo dadkii tigreega ayay dhibaato u geysteen dhulkii ayay baabi'iyeen haweenkii ayay kufsadeen carruurtiina waa ay dileen dadka waayeeladana dhib ayay gaarsiiyeen ayay yihaahdeen tigreego eretreya cadowtinimo -ra soo jireeyna ayaa kala dhexaysa etoobiya gaar ahaan cadowtinimadu waxay kala dhexaysaa tigree oo siddeed iyo labaatan sano maamulaya dalkaas intaas oo dhanna cadowtooyo -ra ayay -ra isku ahayeen labada -ra dal ee etoobiya iyo eretrea -ra etoobiya ayaa sodoon sana kadib laba kun sideed iyo tobankii la heshiisay ee eratareya iyada oo markuu xafiisku yimid ra-isal waar abiy axmed cali u dhawaatay laakiin hadda cadowtinimada ugu weyn waxay la qabtaa oo ay la wadaagtaa eratareya dhanka tigreega waxaana dagaallo dhacay ay qayb ka noqdeen ciidamada dowladda eritria arrintan ayaa sheegeen in ay ku adkaatay ciidamada tiplef in hubka dhegis ay sameeyaen inta eritria ay dhibaato ku hayso shacabkooda dor fayser roble oo ah khabiir waa ka faalooda arrimaha siyaasada ethoobiya ayaa waxa laga weydiiyey arrimahan waxaana uu yeeshay saameynta ay ku yeelan karto inay tahay mid aad u adag heshiiskii koonfur africana waxa uu ku qeexay mid dhinac ah maadaama abi uu isagu helay awood ballaaran oo dhankiisa ah isagao ku tilmaamay in haddii abiy uusan hadda ka faa-iidaysan wadahadalkan iyo heshiiskan go-aanadiisa wax walbana uusan u samayn waxaa dhici kara wax aan loo malayn karin oo ay go-aan adag ku qaadan doonaan dhinacyada haddii ay hadda dhinacyadu iskusii dhawaadaan oo ay miiska wadahadalku isku sii tagaan waxaa dhici kara in aan la heshiin waana arrin kale oo meesha ka saaraysa qaybo ka mid ah dhibaatooyinkii lagu heshiye haddii aanu hadda dhinacyadu aysan si dhaba ka noqon wadahadalku oo aysan heshiin waxaa dhici kara wax walba oo ku aadan colaad cusub iyo dagaalla ka dhaca gudaha dalka etobiya gaar ahaan gobolka tigrega ayaa la leeyahay siyaasiyiinta iyo falanqayaashuna waxay ku baaqayaan in si deg dega loo dhaqangeliyo heshiiska hadda la gaalay dhanka kale wararka soomaalida haddii aynu eegno al-shabaab ayaa waxaa lagu jubiyey weerar adag oo lagu qaaday kaas oo ay khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidamada loo yaqaano macawisleda ee deegaanka fafahyno dheeraada ayaa laga soo helayaa weeraro ay gelinkii dambe ee shalay kooxda al-shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dibuxoreynta deegaanka ay ku leeyihiin degmeel lagu magacaabo ceeldheer deegaanka ayaa wax uu dhacaa halka ay iska galaan gobolada hiiraan iyo shabeelaha dhexe halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xoogan oo dadka deegaanka ay samaynayeen taasoo ay doonayeen inay isaga qaadaan heryada dagaalyaanada al-shabaab waxaana hadda u muuqdaan in ay dib usoo abaabulayaan dagaal culus ayaa dhacay deegaanka ayuuna ka dhacay kadib markii ay al-shabaab soo weerareen saldhig ay ceeldheer ku lahaayeen ciidan dib u xoreynta deegaanka lagu magacdaray waxaana halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidamadii awaariijda al-shabaab dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda lagu jabeeyey dagaalkii shalay galab dhacay islamarkaana dib ay ugu laabteen deegaankii ay kal hore dulaanka ka soo qaadeen iyaga oo meedad halkaasi uga tegay isla markaana dhaawacyo qaar ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka si rasmiya looma ogo tirada khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray marka loo eega dagaalkii shalay galab dhacay hase yeeshee waxaa la soo warinayaa in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ciidamadii ka socday dhanka al-shabaab ee dulaanka soo qaaday halka ay iska galaan labada gobol hiraan iyo shabeellaha dhexe ayaa waxaa ka socda awaabul xoogle oo dadka deegaanku ay uga soo horjeedaan al-shabaab iyagao doonayay inay dhulkooda ka xuraystaan kooxda iskana qaadaan gumaysigooda maadaama ay xoolo xooga ka qaadanayeen tobankii sanee lasoo dhaafay sidoo kale kooxda al-shabaab ayaa la sheegay inay ku xoogan tahay dhulkaasi maadaama laga xoreeyay inta badan bariga gobolka hiiraan iyo qeybo badan oo ka tirsan shabeellaha dhexe الشباب مركن وحي وجهه يان يعني عقب السياسة داد يسيد او كلا جب وين او كاقاي ماانا يدادك ديگان كما داما اي وار رضو هيو قامينا يان دادك ديگان كاي سباب ولي هل كسيد او كلا داقا لادو اي قيب كاي هين عيدما كترسان دولاد قيبها كلا دواني ملتريغا دانب يسيد او كلا دا غرغر يبوليس كا dagaalada ka dhacay labada gobol hiiraan iyo shabeelaha dhexo hir shabeela ka tirsan ayaa inta badan waxaa lagu na soo hooyay gulo waaweyn waxaana deegaano al-shabaab ay waqti dheer maamulayeen laga saaray iyaga oo aanu wax dagaal la gelin deegaanada ugu badane hadda gacanta lagu hayae labadan gobol ayaa u dhigma markii loo eego deegaanada ay al-shabaab hayaan waxaase hadda socdo abaabulkii ugu dambeeyey dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan shekh maxamuud oo wadadadaaladii ugu dambeeyey ayaa mar kale dib ugu laabanaya furumaha dagaalka xilli maalmo ka hor uu muujiyay geysinimo weyn oo ku aadan in uu tago furumaha dagaalka iyadoo ciidamadu ay hubeysan yihiin siyaasiyiinta iyo falanqayaasha ayaa aad uga carooday in madaxweyne xasan uu tago furmaha islamarkaana halis uugeli nafsadiisa maadaama ciidamada furmaha kusugan aan la aqoonin waxa ay samayn karaan xili madaxweynuhu uu qudbad u jeediyey madaxwensomalixasan sh maxamuud iyo wefdi ballaaran hurgacaya ayaa lagu wadaa inay gaaraan dhanka degmada cadale ee gobolka shabelha dhexe xilligu dhawaan gaaray furmaha dagaalka ee da hiraan iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada kale ee dalka soomaaliya wefdi hordhaca uu madaxweynuhu ayaa lagu soo waramaya inay sii gaareen degmada cadale iyada oohalkaas la soo warinaya inay gaareen mas-uuliyiin katirsan maamulka hirshabeelle sidoo qorshouu yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa cadalo kula kulmi doono saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgallada ka dhanka ah al-shabaab deegaanada hirshabeelle sidoo qorshuhuu yahay sidoo kale madaxweynaha ayaa cadalo kula kulmi doona mas-uuliyiin waaweyn gaar ahaan saraakiisha dagaalka horboodeysa madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhegaysan doona warbixin la xiriirta halka ay marayaan howlgallada socda ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta al-shabaab oo sannadihii dambe dhibaatooyin badan ku haysay shacabka soomaaliyeed madaxweynaha ayaa horey socdaal uga tagay deegaano dhowr ah oo furmaha dagaalka ah taas oo ay ka socdaan gulufka ka dhanka al-shabaab waxaana shacabka uu ku ammaanay guulaha ay soo hooyeen jabka ay gaarsiiyeen al-shabaab iyo sidoo kale dadaaladooda ku aadan in mar kale ay iska qaadaan heryada shabaab isaga oo sidoo kale adkeeya taageerada ay dowladda la garabtaagan tahay dadka deegaanka oo ay dagaalka kula jiraan al-shabaab ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhowaanahanba al-shabaab kala wareegay deegaano dhowra oo horey y u haysteen waxaana socdo howlgalka ay ciidamada ku doonayaan in guud ahaan gobolka ay oga saaraan al-shabaab gobollada shabeellaha dhexe hi hiiraan galgaduud mudug deegaano kale oo, jubba oo jubba kal e ah ka tirsan koonfur galbeed soomaaliya labada jubbo oo jubbooyinka la isku hiraaday ee dhammaan deegaano kale ayaa si dhowr ah waxaa dagaalo ay uga bilowdeen dhowr jeer waxaana laga adkaaday dagaalamayaasha al-shabaab inkastaoo meesha ugu weyne dagaalada ay ka dhacanay yihiin hiiraan shabeellaha dhexe iyo sidoo kale galgaduud gudaan saxbee halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnamij wareedkeena taniyo qeybta kale intaynu ku kulmi doono waabahda barnaamijkoda leh nabadgelyo